ወደ ዩቲዩብ ቻናል ኮንሰልታይ ፋላ ኮንሰልታይ ዩቲዩብ ቻናል ሰብስክራይብ ሳር ቪዲዮውን ላይክ ሳር አዲያ ቦማስን ታይ ወአዲ ፈቂራ ወከነሚዳ ዳድከ ፍቁራዳ ኤ ኩኖል ዳልከ ታይላን ሙቃልካ ና ያሶ ጂቴ ملايين ዳዳ ኩኖል ዳፋ ዓለምከ ኒካ ና ዶይጋ ሀሚስነ ፈቂርካ ወሐ ኡኩኖል ሃይ ሜላይሰን ኢሹ ቢል አደንከ ጀዕለይ ሰኒን ወሐ ኢንታ ሱሲ ዴር ለበዲሰ ሉጎድ ሚት ከሚዳ ሆ ኤ ጓንታይ ወሁነ ኢስቲዕማራ ሉጋ ማዕመርከ ኤ ከሰመይሰን ዓይጋ hadana waa mid noloshiisa ku qanacsan odaygan maskiinka subaxi waxa uu ka lahaa magaalada asagoo raadinaya waxa uu ku noolaan lahaa ama uu ku maareyn lahaa noloshiisa marka uu baxo subaxi waxa uu sii maraa wadooyinka waaweyn ee magaalada wuxuuna ka sii arursadaa caagadaha ka sameysan balaastikada wuuna iibgeeyaa wuxuuna ka helaa lacag yar uu noloshiisa ku maareeyo laakiin dadka qaar qalbiyadoodu waa kuwa ka adag dhagaxa marmarka qaarna waxa uu kala kulmaa caqabado iyo dhibaatooyin waxaa dhacday in marmarka qaar ay ku shubaan qashin asagoo caagadaha ka arursanaya wadooyinka sidoo kale waxa uu sii maraa maqaayadaha asagoo carafta raashinka uu leeyahay ku sasaba noloshiisa maadaama uusan awoodin inuu wax iibsado maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo maray wado wadada dhinaceeda waxa uu ku arkay arday iskuullay ah oo wax iibsanaysa ilaa hal gabar mooye wuxuuna dareemay inaysan gabadhan awoodin inay wax iibsato waayo qofka faqiirka oo keliya ayaa dareema dhibaatada haysata qofka kale ee faqiirka sidoo kale nimcada caafimaadka waxaa dareemi karo qofka xanuunsan ninkii maskiinka ahaa ayaa lacag jeebka ka soo bixiyey asagoo aan ka labalabaynayn wuxuuna gacanta u geliyey gabadhii yareed gabadhii ayaa la yaabtay iyadoo faraxsan waxa ay u degdegtay meeshii wax lagu iibinay waxa intaas sii dheer markii ay wax iibsatay inuu baaqi u soo laabtay haddaba ma laga yaabaa in aad qof maskiina wax siiso misna uu baaqi kuu soo laabto dabcan jawaabtu way sahlan tahay waa maya maalmo kadib gabadhii yareed waxa ay si lama filaan ah ku aragtay ninkii maskiinka ahaa wayna ku faraxday ilbiriqsiya kadib ninkii maskiinka ahaa waxaa si naxariis daraha ugu dullacay nin tuuga kaasoo ka soo xaday haweenay boorso ninkii maskiinka ahaa ayaa dareemay in uu ninkan tuug yahay uu soo xaday boorsada wuuna kula dhagay boorsadii kii tuuga ahaa ayaa damcay inuu boorsada ka fujiyo waa uu ka fujin waayo ilaa uu afka ka darbeeyo balse wax kasta oo uu ku sameeyey waa uu ka qaadi waayey xitaa waxaa laga jabiyey lugtii caagga ka samaysanayd ninkii tuuga ahaa ayaa iskaga tegay markii ay booliiska soo dhowaadeen ilbiriqsiyo kadib meesha waxaa imaaday booliis iyo naagtii laga soo xaday boorsada iyo dad fara badan oo ninkii ku soo shamuumay maskiinka ahaa waxayna dadkii booliiska u fahmeen in ninkii maskiinka ahaa uu yahay tuugii soo xaday boorsada maadaama ay ku arkeen boorsadii laakiin xaqiiqda ma ogaan karin waxaan allah ka ahayn iyo gabadhii yareed ee uu shilinka siinay oo taagneyd goobtii waxa ay ka dhaceen meel u dhow ninkii maskiinka ayaa gacanta laga katiinaday iyagoo aan booliisku waxba hubsan waxaana la geeyey xabsiga oo lagu xiray badanaa dad aanan waxba galabsan oo xabsiyo mutaysay ninkan maskiinka xitaa waxaa u sii dheer asxaan uu sameeyey ayuu xabsiga ku kasbaday ninkii asxaanka ayaa iska ooyey wuxuuna isweydiiyey ma asxaankii aad fashay ee abaalgudkiisa saa noqday mise qalbiyada bini'aadanka ayaa dhagax noqday maalmihii ayaa tegay gabadhii yareed ayaa ka luwashay maadaama ay arkaysay xaqiiqda meesha ka dhacaysay mana awooda in ay wax samayso ilaa maalmo kadib TV-ga ay ka aragtay barnaamij lagu taageerayo dadka masaakiinta ah ama dadka fuqarada ah aan waxba haysan jeebka ayay gacanta gelisay waxayna ka heshay baaqigii ka soo haray ninkii maskiinka ahaa lacagtii uu siinay wayna faraxday waxayna u carartay meelaha laga dirsado taleefanada ay leedahay dowladda waxayna wacday wakaaladii u doodaysay dadka masaakiimiinta oo ay nambarkoodii ka aragtay telefishinka waxayna u sharaxday sidii ay wax u dhaceen nasiib wanaag way aqbaleen markii ay arrinta baareenna waxaa u soo baxday sidii gabadhii yareed ay sheegaysay xubno ka tirsan wakaaladii ayaa waxa ay soo aadeen xabsiga si ay uga soo siidaayaan ninkii maskiinka ahaa markii uu imaaday bannaanka waxa uu arkay majmuuca dad ah oo ku sugaysa bannaanka oo ay ka mid tahay naagtii boorsada laga soo xaday waxayna hadiyad ugu keeneen lug macmara oo ka samaysan caag iyo baaskiilka loogu talagalay curyaamiinta wuxuuna ogaaday in weli dunida ay ku nool yihiin dad qalbi jilicsan oo ay bini'aadanimadu ku dambayso sidoo kale waxa uu ogaaday dad naftiisa danaynaya in ay dunida ku nool yihiin maadaama uu cid la'aan yahay uuna faqiir yahay
shilinkii uu siinayay gabadhii ayaa waddada u furtay, wuuna ku helay raaxo iyo nolol wanaagsan noloshiisa intii ka dhimneed. Haddaba ha isdhihin, waxaan haysta cidna wax u tarimayso, way yar tahay, waan ka xishoonayaa inaan bixiyo. Waxaan sidaan u yar haddaan bixiyo dadka dhana isoo fiirinayaan. Waxaad bixisa ayaa kuu noqon doona waddadii guusha, adduun iyo aakhiro, ha badnaada ama ha yaraado. Haddaba hadduu ku cajab geliyay muuqaalkan, like saar janaalka barasha, subscribe dheh fura gambaleelka, si muuqaal kasta aan soo dhignu kuu soo gaaro, aadna u noqoto akhyaarta ugu horreysa uu soo gaaro muuqaalkeena. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.